بسم الله. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسر دواد عشر كيني تضباط لها ها سيروغا مقعي ومحمد. عشر كانوا حيدين سوق بنية UK PhD Union. عشر كينا مانتو وعشر كيس قالات بوغا لو يقان Drivers Handbook or Safety, Equality and Regulatory Understanding oo af Soomaali ahaan marka loo bedelo noqonayo sinaanta badbaadada iyo fahamka shuruucda. casharkeena maantu waa qaybta 9aad ee Drivers Handbook waxaanu ku saabsan yahay ilaalinta carruurta iyo dadka waaweyn ee khatarta ku jira. ilaalinta micnaheedu waa inaad ilaaliso badqabka carruurta iyo dadka waaweyn ee khatarta ku jira. dadkaasoo mararka qaarkood loo yaqaano dadka waaweyn ee nugul oo u nugul in la dhibaateeyo ama lagu xadgudbo. qaybtani ama sectionkani wuxuu ku siinayaa macluumaad ku saabsan sidii aad u ilaalin lahayd badqabka rakaabkaaga ama dadka aad qaadayso. waxaa kale oo jira tababaro online ah oo ku saabsan xaaladahan oo kale. inaad qaadato tababaradaasna aad iyo aad ayay muhiim u tahay. sectionkani waxaa looga hadli doonaa qodobadan soo socda. waxaa ugu horeyn doona yaa loo yaqaana carruur ama qof weyn oo khatar ku jira. carruurta aan lala socon ee aad qaadayso. qaaditaanka carruurta iyo dadka waaweyn ee khatarta ku jira. qodobka afraad ee looga hadli doono sectionkan waa county lineska. waxaa ku xigi doona calaamadaha lagu garto in ilmo yar ama qof weyn oo nugul uu khatar ku jiro. qodobka ugu dambeeyana wuxuu noqon doonaa caawimaado kale meeshaad ka heli lahayd. sectionka 9aad ee ku saabsan ilaalinta carruurta iyo dadka waaweyn ee nugul 6 qodob ayuu ka kooban yahay. 6 qodob ayaan u eegi doonaa mid mid. waxaana ugu horeyn doonaa yaa loo yaqaana carruur ama qof weyn oo nugul. sida sharcigu qorayo carruurtu waa qof kasta oo ka yar 18 sano. dhammaan carruurtu waxay u nugul yihiin waxyeelo iyo xadgudub da'dooda awgeed. carruurtu ma awoodaan inay isdifaacaan waxayna ku tiirsan yihiin dadka waaweyn. taasi waxay ka dhigaysaa carruurta inay u nugul yihiin in laga faa'iidaysto ama lagu xadgudbo. dadka waaweyn ee khatarta ku jira waa qof kasta oo ka weyn 18 sano oo u baahan taageero ama daryeel dheeraad ah. dadka waaweyn waxaa laga yaabaa inay khatar ku jiraan sababtoo ah isma difaaci karayaan. halkaa waxaa ku dhammaaday qodobkii ahaa yaa loo yaqaana carruur ama qof weyn oo khatar ku jira. iminka waxaynu gelaynaa qodobka ah qaadista carruurta aan lala socon.
haddii qofka aad qaadaysaa uu yahay ilmo yar oo aan la socon waa inaad hubisaa marka ugu horeysa in uu og yahay operatorka aad u shaqaynayso. talabaadna waa inaad hubisaa inaad garanayso magaca qofka weyn ee ku sugaya meesha aad ilmahaas ku drop garayn doonto. macluumaadkaasna waa inuu ku siiyaa operatorka aad u shaqaynaysaa. halkaa waxaa ku dhammaaday qodobkii ahaa qaadista carruurta aan lala socon. iminkana waxaynu gelaynaa qodobka saddexaad ee ah qaadista carruurta iyo dadka waaweyn ee khatarta ku jira. darawal ahaan waxaa laga yaabaa inaad qaado carruur ama dad waaweyn oo khatar ku jira. sidaas awgeed waxaa laga yaabaa inaad la kulanto dad rakaab ah oo la tahriibinayo ama kuwo laga faa'iidaysanayo ama kuwo lagu xadgudbayo ama kuwo kale oo u baahan caawimaad noocay doontaba ha ahaatee. sidaas awgeed in carruurta iyo dadka waaweyn ee khatarta ku jira laga ilaaliyo in la dhibaateeyo ama lagu xadgudbo waa mas-uuliyad saaran qof kasta. ma aha mas-uuliyad u taalla booliiska ama social workerska oo keliya. sidaas awgeed waad ka qayb qaadan kartaa caawimaada la caawinayo. sidaas awgeed waa inaad og tahay wixii aad samayn lahayd haddii aad ka walaacdo ama aad ka warwasho in qof uu khatar ku jiro. waxaa dhici karta inaad aragto ama aad dareento wax aan sax u ekayn. waxaana dhici karta inaad awood u leedahay inaad booliiska u sheegto si uu u badbaadiyo qof khatar ku jira. hubi in sida aad ula dhaqmayso dhammaan rakaabkaaga marka lagu daro carruurta iyo dadka nugul inuu yahay mid habboon oo professional ah. ka digtoonow ficilkaaga sida uu u saameynayo dadka kale. halkaa waxaa ku dhammaaday qodobkii ahaa qaadista carruurta iyo dadka waaweyn ee nugul amaba khatarta ku jira. iminkana waxaynu gelaynaa qodobka afraad ee ah counterlineska. counterlinesku waa erey si caadiya looga isticmaalo waddankan ingiriiska waxaana loo adeegsadaa faldambiyeed ay kooxaha daroogada iibiya ee magaalooyinka waaweyn sida London oo kale ay hawlgallo uga sameeyaan magaalooyinka yaryar iyo meelaha miyiga ah. kooxahaasi waxay adeegsadaan shabakad u gaar ah oo inta badan adeegsadaan carruurta iyo dadka nugul si ay ugu daabulaan maandooriyaha uguna iib geeyaan magaalooyinka yaryar aynu soo sheegnay iyo meelaha miyiga ah. carruurtan iyo dhalinyaradan ayaa inta badan lagu qasbaa inay u safraan gobollada iyagoo isticmaalaya tareenada, tagaasida iyo minikabyada. carruurtan iyo dhalinyaradani waxa ay sitaan khadka telefoonada gacanta iyaga oo kula xiriiraya kooxaha ka ganacsada maandooriyaha.
halkaa waxaa ku dhamaaday qodobkii ahaa counterlineska. iminkana waxaynu gelaynaa calaamadaha lagu garto caruurta iyo dadka waaweyn ee nugul ee khatarta ku jira. waxaan soo qaadanaynaa 8 qodob oo ku tusi kara in ilmo yar ama qof nugul uu khatar ay dhici karto inuu khatar ku jiro. qodobka koowaad oo ah inaad ka soo qaado ama aad geyso qof nugul ama caruur hudheel ama meelaha looga shakiyay inay yihiin meelaha fusqiga lagu sameeyo, gaar ahaan waqtiyada xunxun ee habeenkii ama maalintii. qodobka labaad ayaa wuxuu noqonayaa inaad qaado ilmo yar oo u safraya inuu la kulmo qof aanu garanaynin oo laga yaabay qofkaas inay isku barteen internetka. qodobka saddexaad wuxuu noqonayaa inaad la kulanto caruur ama dad waaweyn oo ay ka muuqdaan calaamado ku tusinaya in lagu xadgudbay ama ay dhaawacan yihiin amaba ay dayacan yihiin. calaamada afraad waxa ay noqonaysaa inaad la kulanto dad waaweyn oo cabsan ama daroogaysan oo gaadhiga soo saaraya caruur ama dhalinyaro. qodobka shanaadna wuxuu noqonayaa inaad la kulanto ama aad qaado ilmo yar ama qof dhalinyaro ah oo u muuqda inuu ka warwarsan yahay ama ka baqayo dadka waaweyn ee ay la socdaan. qodobka lixaadna wuxuu noqonayaa inaad la kulanto ama aad qaado qof weyn ama qof dhalinyaro ah oo u labisan si liidata ama xidhan dhar aan nadiif ahayn amaba u eg inuu gaajaysan yahay oo aanu muddo waxba cunin. qodobka toddobaadna wuxuu noqonayaa inaad la kulanto ama aad qaado qof weyn oo u muuqda in la xukumo ama uu go'aanka u gaadhayo qof kale oo weyni. qodobka 8aad oo ah qodobkii ugu dambeeyay wuxuu noqonayaa inaad la kulanto ama aad qaado qof weyn oo u eg in lacagtiisa ay dad kale maamulaan. haddii aad aragto caruur ama dadka waaweyn ee khatarta ku jira oo u baahan caawimaad ama ay ka muuqato calaamado ku tusinaya in lagu xadgudbay amaba ay toos kuugu sheegeen, waxaad ku qasban tahay inaad u sheegto booliiska iyo operatorka aad u shaqaynayso. way ku caawinaysaa inaad qorto dhacdadii aad ka shakiday ama warwarka ku gelisay si aad goordhow ugu gudbiso booliiska ama hay-adaha ay qusayso. waxyaalaha loo baahan yahay inaad qorto waxaa ka mid ah taariikhda, saacadda, waxa dhacay, waxa ay yihiin, magaca, cinwaanka iyo dadka aad ka shakisan tahay sida ay u eg yihiin. macluumaadkaasna waxa aad siin kartaa booliiska. darawal ahaan waa muhiim inaad ka digtoonaato caruurta iyo dadka waaweyn ee khatarta ku jira, inaad ka fakirto caafimaadkooda iyo inaad dhegaysato waxa ay ku sheegayaan.
waxaa lagaa rabaa inaad dejiso oo aad ula dhaqanto si professional ah oo naxariis iyo tixgelin ay ku jirto. waxaa lagaa rabaa inaad u sheegto operatorkaaga ama booliiska oo aad garaacdo 101 haddii ay tahay arrintu arrin emergency ah waxaad garaacaysaa 999. halkaa waxaa ku dhammaaday qodobkii ahaa calaamadaha lagu garto carruurta ama dadka waaweyn ee nugul ee khatarta ku jira. iminkana waxaan gelaynaa qodobkii ugu dambeeyey ee ahaa meesha aad ka heli karto caawimaad dheeraad ah. xaaladaha inta badan wixii dhaca ama ku warwargeliya waxaad u sheegi kartaa operatorkaaga ama controllerka iyo booliiska adigoo garaacaya 101. haddii ay tahay arrintu arrin emergency ah waxaad garaacaysaa 999. waxaa jira meelo kale oo aad u sheegi karayso haddaad u aragto arrintaasi inaanay ahayn arrin ku habboon in booliiska loo gudbiyo. waxaad u gudbin kartaa 3 qolo oo hoosta ku qoran telefoonaduna ay ku qoran yihiin. waxaa ugu sarreeya qolada la yidhaahdo joojinta dembiyada. waxaa ku xigta qolada labaad ee ah kahortagga carruurta sida arxandarrada looga dhaqmo, iyo qolada ugu dambeysa oo ah kahortagga addoonsiga casriga ah. uma baahnid inaad adigu isla sheegto. waxaad ku gudbin kartaa macluumaadkaas si qarsoodi ah. hase ahaatee informationka aad bixisaa marka uu badan yahay ayuu waxtarkiisuna badan yahay. halkaa waxaan kusoo gabagabaynay qodobkii ugu dambeeyey ee sectionkii 9aad ee ahaa ilaalinta carruurta iyo dadka waaweyn ee khatarta. casharkeennii toddobaadlaha ahaa ee wiigana intaas ayuu ku dhan yahay. inta aan ku kulmi doono casharkan cashar la mid ah waxaan idiin rajaynaynaa barwaaqo iyo bashbash. asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.